magaalada Istanbul ee caasimadda wadanka Turkiga waxaa ka furmay tababar ay bixinayaan macallimiin ka kala yimid wadamo dhowr ah. Tababarkan ayaa ku saabsan arrimaha badroolka waxaana loo furay shaqaale ka tirsan hay'adda badroolka Soomaaliya. Gudoomiyaha hay'adda ahna maareeyaha guud ee hay'adda badroolka Ibrahim Cali Xuseen ayaa ka warramay tababarkan iyo waxyaabaha looga faa'iideysan doono. Tababar la siinayo guddiga hay'adda batroolka Soomaaliya oo ka dhacayo magaalada Istanbul dalka Turki waa markii ugu horreysay hay'adda taariikhda Soomaaliya la aasaasay, hay'adda batrool Soomaali. Hay'addaasoo muhiimadeedu tahay inay maareyso isla markaasna ay howlgeliso arrimaha loogu talagalay ee batroolka Soomaaliya. Hay'adda oo dhowaan la aasaasay waxay ku saleysaa sharciga batroolka Soomaaliya oo iyadana la ansixiyey oo madaxweynaha uu saxiixay. Labada baarlamaan, labada qolo baarlamaanka ay ansixiyeen si hay'adda guddiga hay'adda ay shaqadeedu u qabsadaan, waxaa lagama maarmaan noqotay inay helaan tababar markaa lagu kobcinayo laguna horumarinayo xirfadooda la xiriirta batroolka, arrimaha batroolka iyo maamulkiisa iyo maareyntiisaba. Dhammaan guddiga hay'adda batroolka Soomaaliya ku idil yihiin halkan. Tababarkana waa tababar aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo dhinacyo badan howlaha batroolka la xiriira lagu tababarayo. Waxaa halkan nagala qayb qaadanaya tababarka bixinaya khubaro ka kala yimid meelo kala duwan dunida kala duwan oo ku takhasusay arrimaha batroolka khibrad badanna u leh. Istaraatiijiyada hay'adda batroolka Soomaaliya ayaa waxaa ugu horreeya in tababar joogto ah oo aan kala har lahayn la siiyo guddiga hay'adda batroolka Soomaaliya iyo shaqaalaha hay'adda batroolka Soomaaliya intaba. Sida Soomaalidaba ay naga sugayaan, hay'adda batroolka Soomaaliya waxaa loo idmaday inay dardar geliyaan isla markaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan howlaha batroolka la xiriira ee wadanka Soomaaliya ka qabsoomi doono bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdaba intaba. Waxaan rajaynaynaa inuu tababarkan uu noqdo tababarkii ugu horreeyey oo mataqaanaa hay'adda ay guddigeedii helaan, isla markaasna tababaro kalena xigi doonaan insha allah si howlahooda ay u adkaadaan una fahmaan mataqaanaa howlaha batroolka iyaga loo idmaday oo regulationka ugu horreeyo nidaaminta howlaha batroolka. Marka runtii waxay u tahay fursad dhammaan guddiga iyo mataqaanaa shaqaalaha iman doonaba in tababaro joogta ay helaan. Waxaan rajaynaynaa insha allah sida ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayaan, dowladda Soomaaliyeedna ay mandate u siisay guddigan inay noqdaan kuwa shaqadooda sida loogu talagalay iyo habsamidooduba ay u qabsadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya oo ay ka go'an tahay in howlaha batroolka sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo. Soomaaliya sida laga warhayaba baaritaan la sameeyey marar kala duwan waxay sheegayaan in Soomaaliya ay tahay resourceful oo kheyraadka batroolka iyo saliidi iyo gaaskaba ay leeyihiin. Markaana ay shirkadihii iyo maalqabeenadii dadkii investoriska ahaa daneynayay Soomaaliyana ay diyaar yihiin inay maalgashadaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan kheyraadka batroolka Soomaaliya. Waan ognahay, waa la soconaa duruufo waxaa jiro oo caafimaad oo COVID-19 iyo waxaa jiro dhaqaalihii adduunku hoos u dhacay, taa kama reebin shirkadaha batroolka iyo investoriskaba inay Soomaaliya weli ay daneynayaan inay yimaadaan oo ay wax ka qabtaan howlahaas ay rabto wasaaradda batroolka iyo hay-adda batroolka Soomaaliyeedba ay iska kaashanayaan si loo qabto marka howlaha. Waxaan rajaynaynaa in siminaaro noocan oo kale ah oo kala duwan, kala heer sareeya ay guddiga ay heli doonaan iyaga maamulka iyo maaraynta howlaha kheyraadka batroolka loo igmaday. Dhammaantood waxay ka yimaadeen maamul goboleedyadii, waynu ku idil yihiin. Markaas si shaqadooda si hufan ay u qabsadaan waa inay helaan aqoontii la rabay iyo xirfadii la rabay. Taa ayayna tahay ahamiyadda iyo ujeedada tababarkan. Cumar Yuusuf, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.